عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الكسور وهذا مركز أي برنامج كي ريجت الدنيا وحن ما تحفيسي كبوضي إيد حسن موسى وأح أجاسمها وصلنا سومالان كوميونيتي إيد كسور هو مركز البرنامج كنا. قد ما أنت الأمام وأنا كده البرنامج. إيد والواحد بحيرة قبلنا قصي ساعة وصلنا سومالان كوميونيتي كنا حل ما الله أساسي ندين كلك بجري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن لغمان وغرين أرتا عبد المحسنتي سب نوصى بوقتي حرونتا نوصل من سومالا كوميونيتي سنتا يهيز كتالا رنتي وامدانو وين آدانو كارما هاد نقينو بيكوز إن صحافة دا أي كميتهاي إن حالي دا هاي إن شغلي دا يو إني كمن نقطة إيتها رنتي إني راديسو وحيابها دتك أمو مضى يو ديجيسو إن كاي محلي ده هاي وحيابها كتيرة إن يوحي إن وديجي أم بشرجنا يني يو وديكته إني حبتو دو جادان تاريختو دو جادان مركع أربعة رنتي يقوم هتصنت هاي إن وصلنا سومالاند كوميونيتي وحلا أساسي لبدي يكون يو تضبدي in March bishi saddexaad ee 2007 in marka lix sano dad bay jirtaa sababta loo aasaasayna waxa ay ahayd iyadoo uu jiray gap ama maasha ay ka magnayd oo booka in aan jirin wax community leader organization urur chaaliyadeed in diwaan gashan in magaca Soomaaliland hoon sheeganayay in dadka reer Soomaaliland in uu adeegayuu matalo inaanu jirin baruntii in London iyo guud ahaan ba UK marka in sababta ku nagu kaliftay runtii inaanu aasaasno wasalna Soomaaliland community ugu horeyn ka booha in markaan aragnay in iyadoo Soomaaliland 16 sanadood markaa jirtay haddana dadkii ay ka maqantayba Soomaalilandnimadii ahaanshihii Soomaalilandnimo markayna ahayn 18 May maalin qudho 18 May laydhaha Soomaalilandis in lahaa laa imika runtii way in halkii loo baahnaa weli ma joogno in iyo wiikaanyadoo siyaasadda iyo waxaasi markay jiraan markaa howlalka London oo dhan Soomaalilandiska way yaqaanaan inay reer Soomaaliland yihiin gidaarada howlalka London لكن برشلة رير UK British Society جو Somaliland محلي ده رنتي وي كي إن محلي ده هاي كقد نيت إن إنجليز كناو حوها عبوية هاي دلكي تاريخيا حرير كينا لله هاي يرو ده بيعد عبا إن محلي ده هاي إن دغن ككل شيء جميسي أفريقيا يرو جميستي وحوي يان دل والبا يروبياني ودن كي أفريقانو جميستي ayuu yaqaana bulshada xiriir dowladeed mid kale bulshada kasoo jeeday in dalki uu gumaystay ee dalka joogta waa dadka kala laga yaqaana imika matalan in the British Society aan badalka Ingiriiska la joogni the Indian iyo Pakistani iyo Caribbean especially Jamaicans waa caan wala yaqaana because maxay kanta Kenyans iyo Ghanaians iyo Nigerians maxaa iyaga gumaysan jiray halkana way joogaanay ka buuxaan ya in waa muuqdaa فالدكتور كان شكيك رانيه. ها، ويجي باشة قال يا نيجيريين، غانيينز، إن كينيانز، تنزانيينز، إن رير سومالان رنتي exactly the same way. سي لسي من ودمادا عن شيء أيو إنغريز كحريرو لها. كمان كن رير سومالان ده كينيا كل إنت دقال كي كوبال يكي لبا. وود دقال مي إنغريز كبا كبر بر دقال مي ودمادا إنغريز كا. مركاه واحد سي لمدا inoo yaqaano bulshada ingiriiska inoo taqaano dabcan dee waynu bixinay inagu madax banaanideynayo waddan kale inuu ku biirno in basically occupation kala dhacay oo Soomaaliya in magaceedii baa leena hooyay laakiin kobii sagaashankii maalintii lagu dhawaaqay madax banaanida Soomaaliland dadka ingiriiska joogay reer Soomaaliland waxay ahayd inay from that day bilaabaan inay communities organization magaca Soomaaliland la yiraahdo la sameeyo si markaa ummadii u muuqato markaa waxa dadka ee kamaynu faa'iideysan fursada qaaliga ah ee haysanay
مين كفى ليسن واحنا حسوا استبريا ما صاصنا لو بس ما ضروا كل سميسين يا هاي لما دي كنا سجالكي أيوة هذا إنجليزا ويلا صاحب أو ريدينغ مقالة اللي ده هديكن يا إن وحيري إن أنتوا التلفون بيقولها اللي الصومالي بيقولها اللي وحيري إسكوره النبض إن أنا جوا حلا إذا هم قريسي إن ريتشارد إن مقريسي وانيلابي ويشي إن مركابو يري إن وان يابي أحسن كي أصوماليجا يوم مركابون كوري مظلم ما أدق من الصومالي لاندر باته مركابو يري ما هي إنجليز بنا يعني يا مركابو هذا إنجليز وهاي هذا كي وقتي بروتكتورات كاي مهن توجي هالكا وحيري مهبل هبل باته نبوا مقريسي ويدي مركابان يري مايا مقعد يبانو شيء مركابو يري نينك مصاحبنا هم مقعاله بانكورين شري ورمحل سميسن لادين كوميونيتي الصومالي لاندر سو يدين كان دال كان نقضي مكة. فاينالي واحد كفر أحسن يبوي لينا المقلي إني سومالا. سيدو كم مقلي نوع حيال لبدي كن يسجل كي بان أنجلو سومالي سوسايتي وركن ليه دهو وتي بارتي سنة دول بو كمان ساوس كا هاوس أوف كومنز كا كوسا مهيا بارلمان كإنجليز كا. أيا لبدي كن يسجل كي تشولا إيكا كاي بكال. لفلدو عن سوميني أيان جيي أو دوت كي تشو جيي أو دياشي أن سي سي أي دوت كي غير إنجليز كا ها. إن أمي عني كوميونيتي كا mid meesha joogay oo day Malcolm Page leeyahay ayaa la hadlay markiiba war maanta waxa soo arkay weeydii nin reer Soomaaliland oo urur Westland Soomaaliland community leeyahay ka socda sidii ay kula soo hadlay bal yaani dareenka ku jira dadka cadaanka ayaan inaga inagu jirin bay ilaa imi ka bay inaga maqan marka runtii ujeedada ugu weyn ee Westland Soomaaliland waa saasnay taabay ahayd in laga baxo magaca la hoon yahay Soomaaliga ee Soomaaliya la xiriira Okay. I don't know something. And how you do the in that community come from? Taban would like certainly I'm coming in any in because that who have heard Hidnayan, who heard Hidnayan, Maga Somali leader. In the UK, in Maga Somali, had that Somali Makashit come and dignals Magri ethnic ha, and by Isirka ha, in after that of Somali Kahala. Had that Somali Makasho means was Somalians. Somali iyo Somalians waa laba kelmadood oo isbarbar yaala oo magaca dalka Soomaaliya ku xiriirsan dad Google gareysid imi ka Soomaali de wuxuu ku sheegayaa inay in UK inta ay Soomaali degan yihiin oo Soomaali ka soo jeeda ma ku tirinayo Soomaalis ka Kenya ka yimid Soomaalis ka yimid in hadii Soomaaliland lagu darabo dalkii Soomaali Republic loo dhin jiray xitaa ma wuxuu inta Soomaali ku oranayaa Therefore, sim kasi mesho gubbo hoyno bulshada Ingiriiska in aynu u educate garayno in idahno war Somalis kumaha nationality wa ethnicity annaga Somalilanders baan la idaha iyagu waa Somalians in Somali Kenyans baa jira marka si taasi u timaado waa in la helo ururo grassroots oo ku xidhan constituency-yadi oo ku xidhan councils-ki oo marka lobby sameyn kara oo dadka ku dhiirigelin kara inay ka qayb qaataan census-ka oo in isku diiwaangeliyaan magaca Soomaaliland taasi un baa runtii keenaysana insha Allah in the long term inay keeni doonta in bulshada Ingiriisku markaa ay barato in isirka Soomaali wuxuu ka dhigayay iyo Soomaalilandska iyo Soomaaliyanska reer Soomaaliland reer Soomaaliya ya dad kala nooc inay yihiin kala dal ka yimaadeen And I don't know something. It was already critters. London. That cast you on Punti Adult Rabana on Dabin Yaf, the Watu Bidden or to me. And there are no assimilation in a dot car and our son. Ha, in Muhammad the Kubabe, ten in the move of Somalilandis. si yani dhaqan kan ingiriis kan bar heer galbeedka guud ahaan si yani aad wixii aad ina sida si aad u muuqatina waa inaad baahidii dadkan aad sheeganaysid ee leedahay dadka aan nahay target group kaaga baahidoodii aad tilmaantid oo tilaahid dadkayga baahidaaba haysta marka baahidaaba rabaa inaan wax ka qabto oo annaga hadaanu reer Soomaaliland nahay baanu isku tashanayna first of all oo ururka baanu samaysanay ya marka cid runtii sida dadku ugu ka fikiraan automatically kugu imanayso tuunba lacag kugu shubaysa ma jirto
وحويان كلب سيدي عدقوين application او سميسيتي كلب سيدي اللوبيغا دو سميسي يا يسيدي لغو عركوين ان محيها داي ان وحنات ان قطعتها لغوغة نسبان ها ان وحدة بيها مركا دبعا وانو قبنا ان باهيد وغوين ايدات كرير سومال لان هايستا وحويان وقويسكا وانا ليسكو حلو عروفتي يوالدك محا اغو بضان ايركا عوزان بلشدة idintii ma deesoo ma landka runtii in drop in sessions ba jira oo dadka badanka ay u leeyimaadaan biilalka in biil lagu soo dalacay iyagu dareensan yihiin inay in xaq lagu lahayn inay bixiyaan in maxalliidahay in guriyaha housing in education ka iskoolada ya in way badan tahay waa day to day maxay haday in needs ki bulshada ayaan isku daynaa inaan dabamo at the same time runtii in waxa in saddexdii sano ee ugu dambeeyay sanadkan maanu sameynay laakiin the last 3 years waxaan sameyn jirnay summer programs ya in oo ay ka kooban tahay ciyaaro kubada oo football tournaments iyo qoysaska la qaadayo camp la geeyay waxaan geeyay jirnay meel degmo la yiraahdo oo nin Scottish sameeyo hamishu say bulshadan meel uga joogta isku bartaan ha marka arurtii ba enjoy gareeyneysa in arurtii waalidkii ba soo enjoy gareeyneya in buura la fuulayay la soconayay ya in maxal ilaahay fardaal fuulayay in canoeing in bahlo yareero in duunyo yareer in quriyo ayaa maxal marka activities oo sameeyay in taasina runtii in si aad ay uga helin bulshada reer Soomaalida service ku gaari dadku way badan yihiin ururo badan bay u baahan yihiin oo maxal ilaahay baro level ku salaysan si xitaa waxqabadka iyo ahaanshaha Soomaaliland iyo nationnimada ay u wada socdaan oo baro walba leeno aad uga muuqatay imika Westland Soomaaliland community healing dan baro bay ku salaysan tahay healing dan baro way yaqaanaan Soomaaliland maanta way ku kala sheegayaan Somaliland iyo Somalia ya in laakiin waxa laga yaabaa next door oo healing baro ah ama hanzo baro inaanay garanayn amba ay west maadaama westland Somaliland community in this case ay u dhowiin labadan barooba activity aan kaga qayb galo waan u sheegnay laakiin laba iyo soddon baro bay lana ka koobantay ya dad intayn leeg baa inagu xidhan community-gina oo Somaliland ah oo degan ee barooga baro gade ugu yaraan 5000 baad degan ugu yaraan 5000 baad degan in moodan ayo ay nagu wada xilan yihiin wax laga yaabo qaar baaban 6 sanad uu ku adana furay aan ogeyn bay inuu ku furan yahay laakiin dad badan in community center ka waxaan u design gareeyay hab in bulshada inaan isku xidno oo meesha noqoto center reer Soomaaliland ay dugsadaan inuu noqdo waxaan u sameeyay xitaa cafeteria in maxal ilaahay kunta fudud laga helo sida dimka soo aragtay soo martay cafeteriyada inta waa laga qeeliya ya in maxal ilaahay in waalidku markay malcaamada caruurtooda geeyaan weekendki halkan ay shaax u soo doontaan ya habad sabayada marka yaani inshaallah mustaqbalkan waxaan ku rajaynaynaa inaan center ay reer Soomaaliland yibsadeenay hantidiisa hanti ahaan u leeyihiin inaanu helno insha Allah oo intan ka weyn si aan u ballaarin karno xitaa adeegan uu siinayno bulshada si kalsooni ay u yeeshaan kalsoonidu ugu sii badnaato dadka reer Soomaalila oo meel walba ay joogaan ilaahan ama Soomaaliland ama Soomaaliland because marka lagu korayo bulsho multicultural ah mar walba ilmaha multicultural society ka ku koraya wuxuu u baahan yahay especially here halkan westiga ee horumaray wuxuu rabaa inuu ku tiirsado meel uu ku faani karo oo horumar ka jiro ya marka in community-ga uu tahay community in maxal ilaahay in weyn oo maxal ilaahay wax qabadkeedu muuqdo oo maxal ilaahay service badan sameeyneysa oo ay ka muuqato haybada iyo maxal ilaahay in ilbaxnimada iyo horumarku dan ilmihi Soomaaliland ka haye London ku dhashay ama UK ku dhashay wuxuu kalsooni maxay heeday in buuxdo uu in ku qaadaya inuu yidhaahdo Soomaaliland
community وكه يا لكن عندي وحي نقدان وح سال شيخو فارح يا حليمة إن عروت في شيبس مقعد يبيحين أو أي كان لقان يعني وح دي بالسعرة رنتي عروتين وين قالوا ميا ما لقى سوق بتنه دول مهلية مكان وح نكود دالينا تا long term vision وين أنا تارنتي يعني هنتنا عروتين الرجل سمعنا ده هكذا كوريا سياي إذا نفتو دنا وح نقدان دل كودي back home أي كي مادينا أي إن وح بتركها and أنا دوما صنعت إيد aan ee habadana degantii baro gaad degantii waya tirada guud ee Soomaaliland ka degan misku dadan in marna baad ugaatan tirada guud oo dadka tembaroga si aad markay doorasho timaado adu aaga chance uga heshaan runti orto mid ba jirtay in dibaata jirto in tiro number Soomaalilandra lama hayo een labadii kun iyo koob iyo tobankii census waa ki dhacay labadii tobankii sanadoodba marbay dalkan census ku ka dhacaa England iyo Wales waxaanu loo biqadnay waqtiga labadii kun iyo koob iyo tobankii campaign baan sameeyney sidii dadka reer Soomaaliland isku census formyada ay la isku diwaan gelinay ay ugu qoran lahaayeen ethnic origin Soomaaliland ya country of origin Soomaaliland ethnic Soomaaliland because dalkani ethnicity wuxuu macnaysta nationality gu marmar ka dhigtaa because Pakistani there was nationality hadana ethnic Pakistani ba ku qoran Bangladeshi yeah wa nationality Indian wa nationality therefore Somaliland ku qorto baan u dhigay Somaliland country ga ka dhiga runtii de markaad in ay limited tahay resource ka yeah haddii dad noqoto haddii ay financial means noqoto haddii warbaahinti nasmaan haysan imika luqmaan oo kale maan haysan oo halka muhiimada 2019 iyo aanu campaign-kayga census-ka in dadka ku gaarsiin karno marka in dad badan oo reer Soomaaliland oo meelo joogay campaign-ka ay ka taageeri kariyeen way ka cagajiyeen oo runtii fikirkana lama qabin in dadka reer Soomaaliland ee UK jooga amba England iyo Wales waayo census ka qayb kama ahba Scotland ay Soomaaliland isku rajis karayaan nalama qabi dadka ay haldoorka ay meel joogay ka faafin karay therefore waxay noqotay inuu campaign-kaygii dhicisa ugu marka ilaa maanta number Soomaalilanders ka UK ku nool amba England iyo Wales oo office of national statistics ku jira lama hayo وسوان ان اي كوميونيتي جيني مركا نقطه لندن ام يو كي ام بدل كي هو يو سمعت يا شرف ادي وين اي كليه هذه نقطه مركا حفلتها اي تي مي لا قبليو ام بمرك سومالان اي ودن كان يمنيا اوف ان اوف ديسان في سويك سيدي بيد بصورتك شرفت هذه سيجاب ثاني والله رمتي ان waxal bay intentionka dareenka lagu abaabulo leeyay ma markii aanu anagu Westland Somaliland community sameeyayne dareenka iyaga bay intentionka igu muhay funding soo xareeya in mushaharooyin samaysta waxay naga ahayd marka la yiraahdo in wax xasuusta dad badan baa loo oran jiray waniyo waliba dadkii marka community-da ku jiray reer Soomaaliland oo dad figures waa weyn oo role model loo arkay ayaa loo oran jiray in ido way oran jireen in iska ballaarsada inta ballaarsan karaysiin Somaliland funding ku heli maysiin macnihii magaca Soomaaliya ha ku abalagreeya ha Soomaali dhaha ha oo Soomaaliya ah marka waxaan jawaabteedu waxay oran jiray waxay ahaan jirtay laami kana tahay ujeeddadu ma aha funding soo xare ujeeddadu waa community samee boqolkiiba sideetana communities organization ee dadka ee jiray imka Asianka role model ka inoo noqon kara boqolkiiba sideetan ururadood iyo santaradood gacantooda ay ku fan karayaan ya masaajidada waaweyn ee inta la leeyahay lana ku yaalay iyo meel walba ku yaalay la dhisay Asian ku dhisan gacantooda ku dhisan masaajidada ka soo community center siyaasiga ya lana noqon kara sideetan community center ba jira sideetan ka community center center walba ugu badan ugu yaraan boqolkiiba sideetan
وحفنسك كوبا حيا لغوران غريا وميد اي قعنتو ده دادكا كومينيتي غاو كوب مكعابي انبا بانجلاديش انبا باكستان هاته انبا انديان هاته اي يغو قعنتو ده كوب حيا مركا مهمة ده وغو اينا كومينيتي ارغانيزيشن كو ما هاينو النقضة فاندين وحكا هرية دادكي ادو حقا بنيسي اني واحن كلا امنسيين اني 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 فكر كان اني كلا قاتان dan fanni ku ima what apply grant kartaa yo sida any organization oo apply garayo what sax raayn kartaa laakiin haddii funding soo xareysido deeyin aan fikr buu haynin yo aim sana dul lahayn deeyo fanni ku waxba kuma tarayo sida in waxa ururada la tunsan yum buu noqonaya wax jeeb ku dhaca marka runtii waxna islay dareenka bulshada dareenka aanu ku aasaasnay bilowga aha haadareen Soomaalinimo waxaanu rumaynayaa in dadkayagu muuqdo dad muuqdo noqdo dadkayaga reer Soomaaliland wax tarkoodi iyo achievement kood ma aha in cid kale ku caanbaxay ma aha wanaag kood in cid kale ninka Soom British Soomaaliland ka imka maanta ka soo qaad raagii Umar oo kale Somali British baa leedahay ya dee waa nasiib dhaho mo faarax de seen ya marka hadii aynu 91 kii bilaabi lahayn inuu noqon lahayn dad reer Soomaaliland oo Soomaalilandes British Soomaalilandes dan maanta dadkaasi magaciin ay ku yeeyeen waa si fiican in ee si fiican baad ee ugu barbaarisay aad baan kugu mahadceliyaa en ee sanad walba waxaan qabataan xaflad aad ugu magacaabteen Somaliland Achieve Award muddooyin kale aad hawshan wadeen se ujeeddada ka dambeysay aad u qabataan waa maxay waa maasantay luqmaan in Somaliland Achievement Awards ka waxaanu waa sanadkii shanaad ayaanu sameynayna 2009-kii baanu ugu horeyn ku bilownay oo wuxuu ahaa kaasi marka education oo kala categories oo waxaanu ku bilownay dhalinyarada GCSE-ska iyo A-levels-ka xagga waxbarashada gareediyada xagga waxbarashada gareediyada fiican ku pass kareysay taxamada GCSE-ca A-levels inaanu in dhiirigelino marka in labadii kun sagaal kii bilownay imika waa kii shanaad uu ballaabay dabcan oo wax walba la bilaabaa waa inuu kobco u ballaado maxaa ku soo kordhisay marka six categories bay imika ka kooban yihiin waa waxbarashada iyo education ka waa arts and culture hidiyo dhaqanki in business in ganacsigi in community champion iyo development oo one category oo marka iyo dadka reer Soomaaliland ba cid kale ba ahaadaan Soomaaliland oo umadeed wax u tara iyo media iyo sports ciyaarihi iyo saxaafadda marka category walba nominations ba in Suudi imika muddo bil ahayd oo November 30-keedii xirmay oo website ka in Western Somaliland community nomination form ba ku jiray oo lagu codeynayo waxaanu dadku ugu codeynayeen in imka uu xirmay waxaanu ku jirnaa process ki in kala saarida in marka ujeedada ugu weyn oo ka danleenay waa dhiirigelinta dadka reer Soomaaliland in again in muujinta dadka reer Soomaaliland in bulshada reer Soomaaliland ee dalka ku nool inay dad wax tarkooda in la muujiyo inay dadkan aanu la noolnay ogaadaan ha aynu ka dhaxmuuqnay ogaadaan dadkan inay Soomaaliland yihiin ya in Soomaaliland ku inay last year kale inan in GCSE's ki 9A stars ku pass kareysay 9A stars iyo 2A's bay hadban malaynaya 11 subjects bay samaysay de ba mashallah in waxaanu malaynaya GCSE's ki nationally England oo dhan inay tii ugu sarreysay ama tii labaad laga yaabaa inay ay ahayd aya laga yaabaa marka waa noo Soomaaliland ya marka waa wax lagu farxo taaba runtii in qayb ka inaan dhiri gelino oo ki wuxuu qabtay dalka ee Soomaalilanderka ha amba business aad amba in ha hado in community caadiya la dhiri geliyo business ki wax soo kordhiya ya laakiin Soomaaliland nimadu ku lorantay waayo business ba jira inaga dhibaatada in haysta maanta reer Soomaaliland kelmadaha qaar baynu si khalad ah u turjumaynay kelmadda international la yiraahdo kelmadda business la yiraahdo kelmadda suxuf la yiraahdo kelmadda la yiraahdo in abwaan iyo fanaan
إن أنا identity لهين ده أنا identity لهين بالك السوق عليه. فاكرتي. Yeah. International كمان دي نقف كني ودون كورن بوكان الحياة. واحد كده كان تقول ميلاب بدن بول لقي يقانا. أم بحدا شركة تاعي ميلاب بدن بيكتشر تاعيو business كذي يلا. إيه كمان دي نو شركة داسية أم بشخصي داسي. إن أنا identity لهين ميل بوك سوي شيء ده. British company ده. إما ك British company هدي إن أي تكتور تشاينا. لما نقول إنسان تشاينيس، ما نقول إنسان، يا، وواحد هان إذا بريتيش كمبني، تشاينا كهول قشن، يا، وأنا بروح بيج، أيكون نقول يا يين بريتيش نما دي بيجي، هل كهول يبغى؟ كهول وين؟ كسي بني، أنا وارد وجدو ويك لبوا ويك هور غوردون براون باتيجي تشاينا، ديليجيشن إن ملالا باتنا ويد أفسنا يعني، ككوبانو بريتيش إن بيزنس ومن مان و ومنه أيها راعي، يا، برايم مينستر كي راعي، محيو راعي. سي بزنس كا بريتش بزنس كا تشاينا ما هي هذين لوغوين يبقى يلو اوفر جريو سيدي واحد حرير وشري لها حرير كو كذا حياك ناسي لو لوينين لها مركا اها شها قف يا ان وي كدو انت هيو وي كم مدن تهيو قف اها شي ما ما ان ما قالو غرغرته وحي مركا كلمة ده هاي ودم بقى خلاص لقيت ترجمتي قف قابوان كيميل بوك سوتشي تشيكس فيها يا وا إنجليش لما يلا هو بريتش why because England أيام ربيني نهير تتش كذي وهير تتش كذي بكمية يا ودخل كذي إن لقى بسطوب إن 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 Great Britain إن دلوقة كلايكا كوبا يا ما أنت هنا قلنا هتراوي واحد مننا هنا وا بوان سوماليا سومالان نمدا اينو كلو وين ديو كلو اينو كلو اوردنا بل ادونك بل اسبر بردك هدا بو مدها يجين كوينا كون هرو مره يعني دي ادونك ان ان محلي دهايين ان ما انت وحل بقارينا نينكو دي بي يو علم يعني قف كو دي كفانا يعني كو دقين نعم انك نروح لنا يعني وحل هرو مر وارقنا اينو نقضو بلاردو اسبلاري اينو الله صلى الله عليه وسلم اللي دهين الله صبحنا يا مركا اسكدا هدراوي هو اوداي وينو دين مسخخدي هورا دالنيردي سومااليلاند يديو جيرتا دالتاي ايا كولاي انو ابوان انترناشونال روايدا نقدا سو ماشان كولاي انترناشونال مدي وخي انت كلمدي انترناشونال با خلط لو فهمي ومغعودي بي كا اورديان وخا لالا بخايا خديغه جيسك واي نوت خديغه سومااليلاند يا اريغو سومااليلاند وينت كهي سكرتي تشيكا وينت كهي سكرتي تشبوتي وينت كهي سكرتي مغديشو هدي ان سومال بيكوز اوف يور ايدنتيتي ان لغو او غلانين ان مغديشو كهي سي دمبا ان امبا كهي سي دين تشبوتي ده يو مو باهني بات فانس كادا كان مو باهني اوف قاري على كوا مو باهني يا وقت شمع ايد اد بعد ما صنت هاي سيده في عنا غوفها في السيد een gabagabadii aan ku jirnaa muhaadadka ku daawanaya ee Soomaaliland ka ah ee soo jeedinaysa adigoo fursadanka ka faa'iideysanaya inaad een asameysana barnaamijka Soomaaliland ee achievement award ee sanadkan muhaad soo jeedinaysa dhammaan gudahan bulshada ku daawan doonta insha Allah taala hadan koreeta achievement awards ee waxaan dadka reer Soomaaliland soo jeedinaya لندن دجن إن يسيب حل وسوق الجلان وبشة ديسمبر اللي بعدين كده ومالين شمعة ومركب مالين تفصحيه بلاهم يعني سولدو مركا إذا محل إذا هاي family events event مركا إن سوق حيان عروت وذا كورن رام إن قيس كهو يدي أبوه يسوار عام event كسوق الجلان إن nomination دي كل واحد من رام مايو nomination كسوس مايا in taswaat abisha laba tan kale daaysa Soomaaliland achievement awards in fanaaniin badan insha Allah waanu weyno imanayaan iyo dad badan oo dignitaryisa oo MP MEPs councillors in mayor oo committee iyo safiirka jamhuuriyadda Soomaaliland in takale in again dadka wasalan degnay reer Soomaaliland waxan ku dhiirigelinayaa inay waxan wadna campaign registration dadka aanu bal helno tira koobki yahdeen ku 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 fil garoobnay in maxal ilaahay sansiski inu laga qayb qaadan waayay in bal in anagu waanu dadka diwaan gelina ya si aanu ogaano roughly in dadka reer Soomaaliland ee dadka soo roughly ku dhawaa ya
in but at the same time si santarka ay ugu xidnaadaan santarkuna uu sii socon karo waay dadka memberska in membership fee oo adduunka community walba saabay ku dhisantay membership fee yar baa laga qaadayaa a year in dan waxa uu ku soconayaa santarku yaa waxaanu rabnaa anagu inaanu runtii in ka baxno waxan in bedelnaba fikirkan in dadka in waxan Somali communities ka leedahay ay ku shaqeeyaan inay dadka iyagu reer Somaliland yaa waaye iyaga leh in ay meeshi ay noqdaan dadka stakeholderka marka dadka West London degan especially baarooyada Hillingdon, Hanslow, Ealing iyo Harrow inay in website-ka West London Somaliland community waxa ku jira form in membership ah oo registration ah inay halkan iska diiwaangeliyaan والله صح لي لأن واحد كنت راح تا benefits كا as a member أي هلي كرام يا in membership في £10 a year أيامك قالينا وحن رجينا أنا within one year أنا about 5,000 people أنا رجيس كرينو كا وحن كل رجلني هذا كرير Somaliland Westland Somaliland community website كا in wlsomalilandcommunity.org.uk إن الكلام أو أي مركا كوين in ay registration form ka ay ka in halka ka buuxiyaan in guud ahaan shicibka reer Soomaaliland waxaan u soo jeedinayaa waan leeyahay again mar walba ku celinayaa fursad walba uga faa'iideystaa waa tii aan imika lahaa runtii walaal dal ma samaysmo without dad dalku hadaanu dad helin dal ma noqonayo dalka haldoorkiisi ya ay wajiga ka dadbayaan ya oo leeyihiin maxay heeday in anuu businessman baan ah anuu waxaan ahay suxuf anuu waxaan ahay maxaa la yidhaahay in abwaan anuu waxaan ahay fanaan oo dhexdhexaad baan ahay oo identity mali waa wax ka dhigay waatay ka dhigantahay marka la leeyahay dhexdhexaad wax dhexdhexaad leedahay ma jiro dhexdhexaad waxa laga noqdaa raay waxa laga noqdaa xaalad taagan dhexdhexaad ahaan shi dhexdhexaad lagama noqdo you are either Somaliland or you are not marka in reer Somaliland dhibaatada haysata waxa weeyaan marka kula doodiday tiraahid wadda Somaliland ma nahayn deer nin reer hebelaanahay amba waa nin reer hebeli saanu Somaliland waxayn buu ku leeyahay marka in reer hebelnimada ninta la iska dhaafo haddii la rabo inay Somaliland dal noqoto in sida caalamka adduunka dadkoodu ay u dhaqmaanay yihiin aynu wax ka barano dadkan aan la joogno wax ka barano inaynu Somalilander noqonaan ku dhiirigelinayaa inuu abwaankeenu abwaan Somalilander noqdo in fanaankeenu fanaan Somalilander noqdo suxufigeenu suxufii Somalilander inuu noqdo ayaan ku dhiirigelinayaa ciyaaryahankeenu ciyaaryahan Somalilander not abwaan Soomaaliyeed not abwaan maxay haday fanaan Soomaaliyeed marka runtii in waa mid muhiima a nation maturo without mahayada its population population naa dee Somaliland weydo oo ay in reerbil iyo reerbil dhex yaacayoon ay haysato aanay haysan maxay haday in dadkii in oran lahaa sheegan lahaa isku xiriirin lahaa Somaliland runtii in khatar bay ku sugnaanaysaa weligeed haddii aan taa dhaqanka la beddeli marka adigana fursadaad i siisay mar labaad waxaan leeyahay waa aad baad ugu mahadsan tahay ilaahay ka jisay siiyo aad baan kugu mahadnaqayaa dadka daawan doonana aad baan ugu mahadnaqayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jasaakallah khayraat wasantahiyt daawadayaal inagu barnaamijkeenii caawinta ku soo afmeernay waa aniga maxamed luqmaan ah intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu